iyadoo weli lagu guda jiro ololaha doorashooyinka asxaabta qaranka iyo sidoo kale madaxtooyada isbahaysiga sinaanta iyo horumarka Soomaaliland ee ka ah oo ay ahayd maalintiisii ololaha doorashada ayaa boqolaal ka mid ah taageerayaasha urursaasadeedka ka ah ee degmada Salaxley waxa ay isugu soo baxeen isla markaana ay cududooda taageero ku soo bandhigeen gudaha degmada Salaxley محمد قودن عثمان قدوميا ورسياسات كاكا دقمد السلاحلي وضيال يدل يرو هذا الكتشي دي فقارها خير يدا دقمد السلاحلي ايا وحاي الشيغين ان عدكو دا ايسين دونان ارو كاكا كنتي وحوي ورسياسات كاكا واسم البرار كومتشرو واغنحي ودوي مكاسد حسنة ذات كله وو دقمد النجوغي إساقا ينسودن ايي isaga in badan in la joogay wax weeye meesha uu socdo iyo isbeddelka dhalinyarada iyo haweenka iyo horumarka dalka oo uu dardar gelinayo waxa aynu taageereynaa marka ugu horeysa iyo marka labaadba urur siyaasadeedka ka maxamuud xaashi cabdi jokerka siyaasadda ninkaas ayaynu inagu gacan iyo garab iyo hiil iyo hoob isla barbar taagaynaa codka labaad waxaynu ugu hiilinaynaa mandaqada Soomaaliland oo waxaynu siinaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi waxaan sheegayaa madaxnimadu isma qariso way muuqataa Maxamuud Xaashi urur buuha laakiin maanta markuu degmadan Salaxleyd markaan qiimeyn sameeyo waa xisbigii isu rogay baa xisbigii isu bedelay xisbi qaran ururadii uu ka dhex muuqdaa awrka qooreed isma qariyo awrka qooreed isma qariyo wuu muuqdaa ciidda kale waxaa leeyahay ururka ka maanta wuxuu idinka baahan yahay shacab qurootuntaan idinkama baahna codkiina siiya maxamuud xaashi codka ugu hiiliya maxamuud xaashi waa ninka qura ee maanta ka dhex muuqda in ururadii cusba iyo xisbiyadiiba waxaan u arkaa anigu jaanis ururkan ka hadduu ciidangala la soo baxo inuu noqonayo barito la ku iska sharaxay maxamuud xaashi runtii waa qofka kaliya ama siyaasiga kaliya ee la yimaaday siyaasad hufan oo gobol ahayn oo degmo ahayn dalkoo dhan waa ururka kaliya ee dalkoo dhan laga heli karo Soomaaliland waxaad moodaa inuu guushii helay xisbinimada moodaa maanta si degmada Salaxley uga soo baxday Salaxley waa lagu yaqaanaa gobolnimada iyo waxa ku hor soo dhaweynta xisbiga iyagu doonayaan iyo qofka jecelihii si fiican bay u soo dhaweeyaan waxaan rajaynaynaa isbeddelka maanta aynu gacanta ku hayno wuxuu horseed u yahay dhalinyarada halkaa taagan ee jaamacadaha ka soo qalinjabisay ee degmada Salaxley ku bilaa shaqada ee afar nin oo keliya kootada ku xidheen shaqadii adduunka iyo waxa la yaalaya wixii manaafacaad aad lahaydeen reer Salaxley dad baa idinku shaqaysanaya kaa wuxuu isaga isbeddelkiisu uu socdaa waxa weeyaan maynaynaa markaa dhalinyarada degmada Salaxley iyo odayaasheeda maxamuud xaashi waxaan isku ognahay dhalinyarada aqoonyahanka hablaha aqoonyahanka iyo odayaashaba degmada Salaxley maalintaas sidaa u soo baxeen xusbinimo ku soo baxo inaan iyaga lambar wan ka dhigayo golaha dhexe hadday noqoto dhalinyarada iyo hadday noqoto fulintaba imakare waynu ku jirnaa waxa horseed waxaynoo ah inagu ka inaan isbeddelka raacno soo diyaar uma nihin inaan lambar lix ku calaamadina soo diyaar uma nihin ururka ka waxaan leeyahay waxa umasha u danay soomaalidu ku maamaadaa ayaa ilmahana u dana soomaaliland waxa u dana inuu xisbiga kah uu soo baxo maxaa yeelay waxaa hoggaaminaya nin caqli cilmi iyo diin daljacayl intaba leh ayaa hoggaaminaya maxamuud xaashi cabdi waxaan leeyahay bulshada reer Salaxley aan farayaa inay u codeeyaan xisbiga run ahaantiina waa xisbi soo baxaya oo Soomaaliland oo dhan ay wadato insha allah waxaa soo bixi doona labada cascasba inoo soo bixi doona guul baan rajaynayaa ballanteenu waa isbahaysiga ballanteenu waa isbahaysiga allahu akbar Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato anu maanta hal qodob baan ka hadlayaa xisbiga ka ayaan ka hadlayaa dadweynaha reer Salaxley waxaan leeyahay tuulo kastuu joogo iyo meel kastuu joogo waa inuu xisbiga ka u codeeyaa dhammaan waa inuu ka u codeeyaa reer Salaxley waxaan leeyahay xisbigeenu waa ka isbeddel astaantiisuna waa lix waxaan leeyahay reer Salaxley ow
منك شوكب السياسة محمود حاشي عبدي ميل كستين وشونه وين نصو سارة واحس بجينا الله أكبر الله أكبر أورك كا وهو قسم تنيهي ولا علي بسكيني يوم بدا أو ورسيلو إنا إسرائلو ومن دور سيدنا إسرائيل ما كسيدات هاي وحيرو لنا هاي سود هو قرب هذا ما كتاي إن شاء الله تعالى وحن خبجارسين دونا خص بقرن أيام خبجارسين إن شاء الله تعالى وحنا هذه نقص نقص الله منا يا أنوليش هيك يا ما أنت عود بحنتك أنا قبل أن كيقوا ما أنت عود كلا بحنا يو ما أنت عود كلا بحنا يو وحنا سينا يعود كم ذا حوينا عبد الرحمن عبد الرحمن عبد الله يقول وحنا سينا يا عبد الرحمن عودك الله بابا وحنا سينا يا أورك كا أورك كا بعودك الله بابا سينا يا هو يهي لبر سيجس